waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3 sano aan soo waday aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaaga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oon muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadiya, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya inuu mar walba isku soo dhaweeyo. Runtii mabda'a bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadiidaas lana waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco, cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo sameyn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya degenaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliya meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aada baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.